kooxo burcad-badeed oo South Afrikaan ah ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku dileen gudaha dalkaas, kaas oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaas. muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Jimcaale ayaa waxay ku dileen xaafadda Elsis oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyaga oo goobta ka baxsaday. ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, iyada oo aysan u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. weerarada Soomaalida ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxa ay ku soo bateen gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana habeen ka hor weerar tooray loo adeegsaday lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cumar Jaliil. dilkaas oo weerarka tooreyda loo adeegsaday lagu qaaday muwaadinkaas ayaa dhaawac aad u halis ah uu ka soo gaaray, xaaladiisna ay iminka laga dayrinayo.